garacad iyo Puntland ay ugu xiradto goboladan Doolo Wajeer Qoraxay Shabeelle Afdheer Daawa Baabili ila iyo Oromo aan madalkan maaha saddex jir oo kale oo koreysay oo maalgashi iyo ayaan u imid aan arinta ugu muhiimsan waxa weeyaan aan labada deegan deeganka Soomaalida iyo Puntland waa laba deegan oo xiriir xuduud iyo xiriir ehel iyo xiriir waxa uu qabsi intaba ka dhaxeeyo waxa samuqata xiriirka ay naga dhaxeeya ee soo jireenka ah inuu ila hadda uusan sidii la rabay uusan gaarin waxa rajaynayna waxa hadda ka dambeeya in waxan ka bedelo oo uu noqdo sida berbera ay ugu xidhan tahay jigjiga iyo meel ka mid ah in garacad iyo Puntland ay ugu xidhato goboladan Doolo Wajeer Qoraxay Shabeelle Afdheer Daawa Baabili ila iyo Oromo aan muddo waxaan ka shaqeynaynay in si talo xaqiijiyo la sameeyo laba arimoodba mid wuxuu ahaa shidadka iyo laamiyada in la fudaydiyo taasoo xagga deegaanka Soomaalida uu xawli ku socdo oo jid laami ah oo qabdahare ka imanaya ilaa iyo Wardheer uu imanayo haddana ay ku jirto in Wardheer intii laga soo qaado ilaa Galaadi in la keeno dhinaca Puntland sidoo kale iyadana in saas oo kale laga sameeyo qodobka labaadna waxa weeye deegaan xuduudan Turdubi si loo dadajin lahaa oo ay u noqon lahayd meel rasmi ah oo dadka socodkana u fudaydin kareysa xoolaha iyo alaabahana u fudaynaysa labada dhinacba waan wadnaa culayska Puntland culays way saartay dowlad deegaankuna way saartay federaalka laftigiisuna waa u diyaar waxa uu ka baahan tahay kaliya uu wax walba wuxuu u baahan yahay political maartay lobbying buu u baahan yahay tiina waa lagu jiraa waxaan rabnaa in insha Allah wixii hadda ka dambeeya isbeddel muuqda uu ka yimaado labadan maamul ee deriska ah ehelka ah waxaad moodaa Puntland uu siba weera gaabisay oo sida ay Soomaalida kale ay hadda ama u maalgashadeen ama ay u yimaadeen Ethiopia inaan ilaa hadda weli u imanin laakiin waxaan rajaynayaa in wax weyn iska bedelo aad baad u mahadsan